kulanti wacan habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka xulka wararka telefishinka somali cable oo hadaha iyo kale si toosa idinkaga yimaada telefishinka somali cable istuudiya uu ku leeyahay magaalada muqdisho qodobada barnaamijka inta toos uu socdo aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqonaya allaha u naxariiste magaalada london waxaa ku geeriyooday oo xogtiisu ayna soo gaartay wariye axmed cabdinuur oo aada wada garanaysaan kana mida wariyaashii ugu caansanaa kuwii soo maray laanta afka soomaaliga ee b b c-da wariyuhu sidoo kale wuxuu ahaa rugcadaa saxaafadeed oo heerar kala duwan warbaahinta ka soo shaqeeyey ilaa xilligii dowladdii kacaanka codka shacabka ama radio muqdisho ka soo shaqeeyey barnaamijka xulka wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog ka soo baxaysa geeridiisa cudurka uu dhintay iyo weliba halka lagu aasayo sidoo kale inta barnaamijka xulka wararka lagu jira waxaan idin soo gudbin doonaa taariikh kooban oo ku aadan allaha u naxariiste wariye axmed cabdinuur oo ku geeriyooday magaalada london barnaamijka xulka wararka inta aynu ku guda jirno sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go-aan dowladda soomaaliya ka soo baxay ee ku wajahnaa wax xub ah inaan lala gudbi karin garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho dad badan ayaa isweydinaya xilligan maxaa ku soo beegay go-aankaasi waxay sidoo kale aaminsan yihiin in aragtiyo kale ay ku jiri karto la gelitaanka hubka in la mamnuuco xilli dowladda soomaaliya ay ka reebtay dadka ayagoo hubaysan amba ilaaladooda hubaysan ay yegida la geli karaan madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoonka baarlamaanka labadiisa gole haddaba arrintaasi ayaynu jeclaan lahayn barnaamijka caawa inaynu ku gorfayno sidoo kalena aynu uga hadalno dhammaanba arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka soomaaliya inta aynu guda jirno barnaamijka habeen ee xulka wararka sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ayadoo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya ay soo badanayaan saacadba saacadda ka dambeysa ayaa haddana waxaa lagu soo warramayaa in maanta magaalada muqdisho markii ugu horreeyday uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada soomaaliya cabduqaadir sheekh cali ibraahim baqhadaadi oo aada wada garanaysaan isla markaana ah nin dhalinyaro ah oo doonaya inuu qabto talada ugu sareysa dalka soomaaliya wuxuu ka warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey amba ku kalifay xilligan inuu isku soo sharaxo qabashada xilka ugu sarreeya dalka soomaaliya ee ah kan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya barnaamijka xulka wararka ayaan jeclaan lahaa caawa inaan idinkula wadaago magaalada jowaar muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa walaac laga muujinayay amniga waxaana jiray khataro mararka qaar dhacay oo ah toogasho bareera oo kooxaha hubaysan magaalada bartankeeda ay ka sameeyaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa bilihii lasoo dhaafay lagu dilay oo qaarkood xildhibaano ay ahaayeen howlgallo isdaba joog ah ayaa muddooyinkan ka soo cusboonaanaya waxaana sameynaya saraakiisha ciidamada amniga howlgalladii ugu dambeeyey iyo ujeedka howlgalladaasi ayay taliska ciidamada ee magaalada jowhar hirshabeelle faahfaahino dheeraada ka bixiyeen barnaamijka xulka wararka ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo hadba dhacdooyin kale ee dunida oo ay qayb ka yihiin wejiga labaad ee xanuunka covid-19 saameynta uu yeeshay iyo shakhsiyaadka la talaalaya oo aan badnayn talaalka oo wadamada qaar ciriiri ka ah kuwo kalena aysan helin ayaad barnaamijka wardoon ku daawan doontaan waa barnaamijka xulka wararka telefishinka somali cable barnaamijka cismaan caadil ayaa farsamada iyo kaamiradaba gacan iga siinaya waxaa idinla socodsiinaya oo barnaamijka soo saaray tabinayana anigoo ah cabdilcasiis riyali waa mar kale iyo barnaamijka xulka wararka telefishinka somali cable si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furi adeega jeb oo garaac xidig 810 afargees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeb adigoo isticmaalaya evc blas garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees
adeega jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna fargeys xirmooyinka adeega qanciye halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB halka 10 doolarna aad ku heli doontaa 24 GB isku soo noqod wanaagsan mar kale barnaamijku waa barnaamijkii xulka wararka telefishinka soomaali cable ayuu xilligan si toos ah idinkaga imaanayaa anigu waa cabdilcasiis riyali qodobka ugu horreeya barnaamijka caawa aynu ku soo qaadan doono waxa uu noqonayaa dowladda soomaaliya waxay soo saartay go-aan siyaabo kala duwan looga hadlay kaas oo ku qotomay in gegida diyuuradaha ee muqdisho aadan caddee aan markaasi loo ogoleyn bartankeeda hub in lala galo dhammaan ilaalada iyo dadka hubaysanna garoonka bannaankiisa lagu reebi doono go-aankan ayaa saameyn kala duwan ku yeelan doona musharaxiin madaxweyne siyaasiyiin xubno mucaarada iyo qaybaha kale ee hubaysan ee bulshada ka tirsan waxaana sharcigan sidoo kale markaasi la sheegay inuusan qaban doonin madaxda ugu sarreysa dalka soomaaliya sida madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha iyo dadka lamidka ah waxaana sharcigan markii uu soo ifbaxay soo baxayay hadallo kala duwan amba aragtiyo laga muujinayay sharcigan qaabka markaasi uu u dhaqan geli karo haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaynu siinay aragti kala duwan ayagoo markaasi muujinayay daroonkooda ku qotoma sida ay u arkaan go-aankaasi iyo ujeedka ay isleeyihiin dowladdu way ka leedahay sidoo kale waxay ka hadli doonaan maxaa ku seebeegay xilligan kala guurka ah oo marxalad doorasho dalka uu gelayo in la yidhaahdo cid hubaysan garoonka gudaha ma u gelayso khatara amni miyaa jira mise arrimo kale ayaa taagan marka hore aynu daawanno aragtida shacabka kadibna aynu isku soo laabanno xilligan waxa weeye xilli kala guur ah waxaan ka hadlayaa aniga aragtidaydan ka hadlayaa marka hore waxaan salaamadayaa daawadayaasha ay daawanay magacaygana waxaa la yidhaha cabdiraxmaan biixi caali xilligan xilli kala guur a waaye kala shaki uu jiro marka ilama haboona in la soo saaro sharciga ah inaan aeroboortka hub lala geli karin waayo waxaa jira mucaarad la geli jiray awel aeroboortka hub dowladdii mucaaradkana kala shaki ayaa ka dhexeeya aniga aragtidaydaan ka hadlaa sida lay weydiiyey aragtidaydu ma ila haboona in la soo saaro xilligan qodobkaas ah inaan aeroboortka hub lala geli karin xilligan ma haboona waxaa ka dhalan kara iskudhac oo dagaala ayaa ka dhalan kara mana loo baahna waayo nimankan mucaaradke waxay leyihin hubku waa la gelayna waayo annagu dowladdan ka cabsi qabnaa dowladdina waa diidee da marka iskudhaca ka dhalan kara dagaala ka dhalan kara halkaas dagaalna wax badan aan ku jirnay iyo dhibaato dalkuna dagaal iyo dhibaato uma baahna wixii uu dagaal ka imaan karo ama yacni waa in layska dhaafa faraha laga qaada idaacadaha waa dhegaysanayna intii waayahana yacni buuq fara badan oo dagaal xaggiisaa jira marka waxyaabahaas oo dagaal ka dhalan kara waa in layska dhaafaa ilaahayna dagaal looma keeno iyo rabsho dalka soomaaliya muddo 30 ayuu dagaal ku jiray dagaalna ma doonayna annagu marka qodobkaas waa in la joojiyaa oo siday ahaa jirta laga dhigaa taana nabad laga dayaa sideeda fikirkayga haddaan ka hadlo waxaa waaye dadkan oo isha madaxda ah oo qaarkood hubka ma la geli kartiin la yidhi aniga waxaa u arkaa in macnaha isheeg in la dilo la rabo ma garat in la dilo ayaa la rabaa sababtoo ah dadna hub waa la galayan dadna hub ma la galayan ayaa la yidhi ma garat taas waa ka soo horjeeda aniga fikrad ahaanteeda ma garat marka waxaan u sheegaa dadka mas-uuliinta oo hadda isheeg xukuumadda gacanta ku haayo dadkan horay ayaga ayaa waddanka madaxweyne u soo ahaa jireen mana la cadaadin jirin dadka musharaxiinta ah ma garat marka ninkan waxaan u sheegaa in waxa uu ahaa uu wado inuu joojiyo oo isheeg uu ku dhawaaqo sidii hore ee u ahaa jirtay in hub kale la galo meesha marka ani fikraddeeda taasay ugula qurux badan tahay wallaahi waxaa dhalo kara dagaal sokeeya inuu waddanka ka qarxa ayaa dhalo karto sababtoo annaga aqli aan leenahay
waddankaana waxaa waaye wax badan ayuu xabad kusoo jira ma gartay marka ninkan oo hadda oo yidhi wasiirka amniga oo kusoo rogay dadka musharaxiinta ah in oo hub elboorka aysan la geli karin fikriddaas total aniga qalad waaye maba ku raacsanin ta hadday weydiinaysay waa wanaagsan tahay elboorka inaan hubka lala gelin khatarteedu leh dad ajnebi baa jooga in bannaanka maaragtay ay saagaan staafkooda ay galaan nabadgelyadoodana la ilaaliyo laftooda sida madaarka loo ilaalinayo loo ilaaliya la rabaa marka dowladdu waa ku saxan tahay go-aankan ay soo saartay haa waa ku saxan tahay laakiin waxa weeye haddana ammaan baa laga rabaa dowladda lafteeda ya ammaankooda in nimanka mucaaradka amba nimanka kale oo soomaalida ammaankooda la ilaaliyo waajib bay ku tahay nin ragga gadaashaada lagama daya garabkaada laga daya dadkuna xaniya isma dheera nimankaanu ha haayaanu maadeedkii shalay farmaajo markii ciidamada xoogga dalka ay waardiyeynayeen oo musharax ahaay hubka uu la gelaayay lama geli kartiya dhihi jiray cid dhihi jirta ma jirin dadku shalay hadduu asuu musharaxahay maanta nin baa musharaxa shalay sidii ninkii musharaxa uu markuu madaxweyne ahay loo tixgeliyey musharax ahay asna inuu u tixgeliyey asaa laga rabaa middeeda kale waxaa la rabaa wuxuu inay leeyihiin sharciyad lagu dhaqmo warqad layska soo qoraa waxba tari mayso dalku waa inuu sharcigiisii uu dhisnaado oo sharcigiisii lagu dhaqmo dadkuna sideedaba waa dad wax isku darsaday dastuurkaasaa lagu heshiiyey inqilaab kama dhisna boobaleysha shacab kama dhisna muxuu ahaay inqilaab kama dhisna boobaleysha shacab kama dhisna xisbiga kama dhisna waa beele isku heshiisku wax isku darsada oo la yidhahdo 4x5 shan beeloodoo wax isku darsaday dastuuraa lagu heshiiyey hadduu wax reebayo asiga ha lagu dhaqmo hadduu wax keenayana asiga ha lagu dhaqmo laakiin wixii dastuurka ka xagga laga raadinaya anugu qalad aan u arkaa wallaahi anigu hadda waxaasay keeni malihi waxaasay keeni kartaan malihi laakiin anugu waxaan qabaa sideedaba rag sideedaba gadaashaada nin ragga lagama dayo garabkaada laga dayaa rag aan wada heshiin aan wada hadalno aan heshiinna waa dalkaana dib heshiisiin u baahan yahay dib heshiisiin badan uu soo maray haddana wuu u baahan yahay dib heshiisiin siyaasadeed u baahan yahay mid abniyo u baahan yahay waa in la helaa dib heshiisiin annagu dagaal ma rabno fawdo ma rabno nabadaan rabnaa dowladnimaan rabnaa laakiin waxaan ka digayaa ciddii isku dayda inay muxuu ahay fawdo noo keento iyo dagaal annagu gacmaha ka laabamayno ma ogolin dagaal yaanala gelin dagaal ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin nabadaan rabnaa sidii shalay wax loola kala wareega in loola kala wareegaan nin walba nasiibkiisa ka helina una helinaya ma ogolin dagaal iyo rabso nabadgelyaan rabnaa waa tahay kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho oo ka aragti amba fal aragti celinayay aragtidooda ku aadan go-aankaasi ka soo baxay dowladda soomaaliya ee la xidhiiray waxba garoonka gudaha inaan lala gelin waxaana go-aankaasi soo saartay dowladda soomaaliya iyadoo madaxda sare ee dalka laga reebay xilli waddanka soomaaliya marxalad doorasho uu gelayo isla markaana khilaafyo badan oo dhanka siyaasadda ay taagan yihiin qaybihii hore ee barnaamijka xulka wararka ayaynu bartanka kaga jirnaa qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan balse iminka allaha u naxariistee weriye axmed cabdinuur ayaa lagu soo warramayaa inuu ku geeriyooday magaalada london ee dalka britain allaha u naxariistee waxaa magaalada london ee dalka ingiriiska ku geeriyooday axmed cabdinuur oo ka mid ah wariyaashii ugu magaca dheeraa ee soo mara laanta afka soomaaliga ee b b c-da axmed cabdinuur ayaa wuxuu ka mid ahaa wariyaashii ka soo shaqeeyey raadio muqdisho sidoo kalena waxa uu ka soo shaqeeyey idaacadda b b c-da laanta afka soomaaliga allaha u naxariiste weriye axmed cabdinuur ayaa waxa uu ku dhashay magaalada ceelbuur ee gobolka galgaduud sanadku markuu ahaa 1950-kii waxa uuna waxbarashadiisa heerarka kala duwan ee jaamacadaha ku soo qaatay gudaha dalka soomaaliya axmed cabdinuur ayaa waxaa looga yaqiinay si weyn gudaha dalka soomaaliga iyo weliba guud ahaan dadka ku hadla afka soomaaliga ay wada garanayeen wararku waxay tilmaamayaan in rugcadaagan saxaafadeed uu u geeriyooday
حنونك كوفيد سجالي يتبان وحنا ورك الدوان أي تلمام يان إن حنونك يسوها مدى المدبضان قاضن أحمد عبد النور أي بي بي سي دكوسا بيري بشي جون سندي كون سجال بقول لحية سجاشن كي وحنا نقضي وريها لاند أف سوماليا إيه مجال ذا مقدشو إلا أي مدداس أي سيابك الدوان وش قيني ولو هرنا أو سومري قيبك الدوان أو ورباهينيد dadaalo kala duwan ayaa soconaya oo ku aadan qaabka loo aasi doono waxaan leenahay allah u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi ina raajicun wili waxaynu bartan kaga jirnaa qaybi hore ee barnaamijka hawlka wararka markana waxaan jeclaan lahaa inaan milicsado dhanka arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya maalin walba waxa soo badanaya musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya tiraad u fara badan oo musharaxiina ayaa u taagan kursiga madaxweyne farmaajo uu ku fadhiyo waxayna doonayaan in ay kala wareegaan sida isaguba kolkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu kala wareegay waxayna isha ku hayaan doorasho xalaal ah oo dalka Soomaaliya ka dhacda taas oo iminka mugdi badan musharaxiintu qaar ay gelinayaan hadaba maanta musharaxiintaasi waxa ku soo biiray oo ka mid noqday wasiir dawladdii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibrahim Baqdaadi oo aad wada garanaysaan isla markaana xilibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uuna muujiyay sababaha ku dhaliyay xilligan inuu isku soo taago qabashada xilka ugu sareeya dalka Soomaaliya kaas oo ah kan madaxweynaha in khibradaydi iyo fikirkaygi iyo taladayda ee ugu jirta aan si shakhsi ah umada la soo horistaago aanan u bandhigo nafsadayda inaan hoggaamiyo umada Soomaaliyeed oo isku sharaxo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya anoo aaminsan inaan noqon doono qof badbaadiya qof u ciyaara dowrkii hoggaamineed taas ayada ahna fikir iyo aragti aan ka leeyahay ay sanna munaasab mar walba ay ahayn inaan gadaal ismariyo oo un aan shaqadaydu ku koobnaato inaan qof la taliyo ama la garab istaago laga yaabo inuusan fahmiba karinin ama aragti fog uusan ka lahayn hoggaaminta dalka marka maanta waxaan u soo istaagay inaan hortiina ummada Soomaaliyeedna horteeda ka cadeeyo oo aad u gudbisaan fariintayda ah inaan u taagnahay markaan la tashatay kadib aqoonyahan culimoodiin odayaal dhaqameed ummada bulshada qaybaheeda kala duwan ilaahayna aan ka istikhaara dalbay oon ka tala weydiiyo ka khayr dalbay in uu arinta quman igu hanuuniyo inaan u istaago hoggaaminta ummadan Soomaaliyeed ilaahay fadligiisna uu alla ka saari doono dhibaatada aragtidaydu waxay tahay dowladnimadu waa jaranjaro jaranjaradana qaybta koowaad adoon lugta saarin qaybta labaad haddaad u gudubtaahi laba ciladood baa kugu dhacaysa energyna waad luminaysaa waadna ku faysaayo gadaalbaad u soo dhacaysaa bartaadi baad imaanaysaa dowladnimadu jaranjarada koowaad waa xasilin jaranjarada labaadna waa dowlad wanaag tan saddexaadna waa horumar adoonan dalka amnigiisa xasilin siyaasadiisana xasilin dowlad wanaag haddii uma gudbi kartid adoon dowlad wanaag gaarinna dalka horumarkiisa kama shaqeyn kartid markaad amniga dalku uu sugnaado markaas kadib haddana siyaasadda dalka sugnaan karta doorasho qof iyo cod ahba ka dhici karta ahzaab baa ku tartami karta markii dowlad ku dhalatay rabitaanka shacabka ay dhalato dowladdaasi waxay ka shaqeyn kartaa waxa la yiraahdo dowlad wanaag oo ah sareynta sharciga sinaan iyo cadaalad iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo u gundhigida muassasaadka dawladda haddii intaas la helo dalku wuxuu u gudbayaa horumar horumarkaasoo noqonaya horumarinta adeega bulshada bulsho caafimaad qabta oo adeeg caafimaad haysata aqoon leh oo waxbarasho wanaagsan haysata wadooyin ay maraan oo wanaagsata energy iyo haysata koronto ku filan biyo nadiif ah haddii intaas ay helaan caafimaad
يا قون يا إنفراستركتر كدلك وودسمه هرمر دقالة أيو دلك ويلانا يا دقالة أنا دو دلك هرمرنا علم باريس التكنولوجيات بوجود بيا ضيح قعمديو صمد أودريا أظن مركا خط كجودان دلك كسارين حدا تراهيد هرمر بانك شقيني يا هرمرك مسور تجليه تسألنا واحد يوم كفلان صدم كيلومتر إنا نصدح سنة لسان لعنا هاي دلكاني وحان أركاه inu u baahan yahay in laga gudbiyo steepka koowaad hadii steepka koowaad uu ka gudbo oo ah xasilooni amni xasilooni kadibna xasilooni siyaasadeed qofka xilkaas ama umadaas hoggaamiyay maalintii qof walba Soomaaliya geedkiisa quraahi uu nabad ku hoos jiifo wadadana nabad uu ku maro masjidkana nabad ugu tukado suuqana nabad ugu ganacsado markaas kadib qofkaasi wax weyn buu u taray عدة كدن بيسا وح وكو وريجيو ايو هيا لكن سهدان ولي قرحي يا امن الدردي يا نباتدي نمبنن ككالي وودي بيو لباتن سنان الدولدي اي نوردي سنتا هاي تاس ايادا هاي وحي معنى هادو تا هاي ان ام فيشن هو قامينيد ومداني اي سنهلين وانا تجابين ني وح بدن بان كسو عرقني ايادو تلوين ونغا اه ان ومداني لحاسلين كرو أمني جيدان على سويكرو إلا ذاها هو وين دمك أمني جيستا أمدو وحوية إلا اللي يراهدو الأمن الفكري الأمن الفكري وحوية أمداني لحمة واحدة هل عد هل هليب وي دين إسلام اللي يراهدو بان اسكو هيسا إسلام دو دي مركي أفكار تربضان وقرعان لغا بوحيو سوح والبو فكر عصب أو دود جليني قيم كودي يوحي داد كاميديني يي لسو واردو تاسي وحي كينيسا إن أمدو أي تفرارو بحسن أي سيقشو ومالي بمالي كدن بيس وحا لو قد بكرا إن دادك أقوان تاليه عدة سلطة هيسا أما أوده شاهي دادك أقوان تاليه علمو دينتك أفكارتا مدارس تودا كل دوان إن انتي ضبديان اسكونا كانان مسكح دا بلشادنا وحكا بدلان تاس أيادا أنا أي كانتو إن فكر كأمدو أي كمدودو أمداني مرول باهي وحا لبارا أو لبومبونيا محان أنيجي هيبل كوكل دوان هاي أنو اللغي يابا إن أنو كمدهي سن هاي بقول سغاشين سغال شي بانو وحا رادين إنا هالك حبون كوكل دوان هاي وإن لحوجيا أو تركيز كي أود لسارا وحا أمدان مدين يا إدن كفكر كي أركتدا تاسي وحي كيني كرتا أمدو أيغو إسكو قلبي سن علومدو دا odayaasho dhaqankooda bulshadooda rayidka dhalinyaradooda xogoodu inay u istaagaan hal mar fikirada guracan ee maxaan ku raad xaq jirkaahi inay ka hortagaan sidaasina ay noqoto qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya u dhibaateen inay fikir dalkan laga waayo dhibaatooyinka ugu badan ee tusaaleen iyo qiyaadada dalka dadka Soomaaray inaysan kala hayn aragti barnaamijkaas waxa kamida wiil maskiina oo fikir khaldan maskaxdiisa la galiyay ee la soo qabtay la xiray laba sano xabsi ku jiray subaxda la siidaay inuu qaraxi iyo bambadi gaari ku sii xirayo haddana la soo qabto la toogto wiilkaas asaga ahi waa dulman yahay wuxuuna laayahay qiyaado iyo hoggaan badbaadisa hooyadiisi lama ay jecla aabihiisa walaalkiis lama jecla laakiinse si khaldan ba maskaxdiisa loogu qanciyay waxa uu sameynayo waxay u baahan tahay qiyaada ama hoggaan ka fakara arintaas ayada waxaan anigu diyaar aan u ahay aanan isleeyahay fikr iyo khibrad waad u leedahay arimahaas oo dhan waxaan rajaynayaa Soomaalida oo Ilaahay markii horeba wax kasto umad lagu mideyn jiray Alla u kulmiyay inay midoobi doobnaan amnigooda iyo xasiloonidoodana in lagu hoggaamiyo oo ay u baahan yihiin hameen iyo maalin aan u soo jeedi doono maskax ahaan iyo fikir ahaan iyo xog ahaanna aan gaariga cadawga ki yaani xanuunku uu ku dhaco oo khasab noqoto in la gooyo waayo fartaada hadii qayb kamida kansar uu ku dhaco maxaa khasaba inta kale in la badbaadiyo darteed in ayada gooyo ki daawo aqbali karana inaan daaweyno kan la gooynayna qofka ugu horeeya ee hameenki furinta seexda inaan noqdo ummadaanina muddo yar ay ku xirowdo ummadahana kula jaanqaato amni iyo xasilooni ay ku hesho qeyrkeedna ay kula soo safato maanta markaa waxaan iclaaminayaa inaan arintaas ayada ah aan u istaagay
مدحوين مشرح عن واهي مدحوين النمذا جمهورية فدرالكا صوماليا وحنا كرجيني يا قيادة دي هوغانك دالك حلكا عدة حد هيسا ومدحوينوه وغوه الرأيوه إن أي أفضو ديان صوماليا إن أي سيحو الرياد دورشادو دا أي أغالان أو برسيجر كي دورشو أي فضو ديان مسؤوليادو أيغا أي كدل دا عيسا وحنا أشيغي يا عدو الباهي إن أي تنازل أي أسميسو سي لو غارو مرحلة دورشو أو نزهن دادكان اللي اسكو سو جيجيدو كرسيغ عيدة كفري ساني ساهينا عالم الغيب كا وهالقف لابقف ماها مركا وما يباهنا مشكلة ربضان عيدي وحقراني ساي عيدان قراني نين عيدي ديداني عيدي عرقسان با واح بادان بان اسو قوب جوغني سياسة دانا دورشوين بادان بان قوب جوغ واها واحا دون تيد قرا مركي سنتوخ اللا تغو ويلك سوماليهد سيكالو افكري دونا سيكالو افكري دونا جهدي حقفنا وحقوب بحنين هان اس لباتينين شالي مدحوينها حد جوغة أنغا سو دوراني وان دولار نوما بحن دورشة داني وحا لغا يابا راق إنا ملايين وغباح داي دورشة دا مدحوينو مليان هداد كوب بحسيد حو كستو ادقالي ساهي قفك آد سو سارتاهي اسكرينا ما أهان دونو شقالانا ما أهان دونو بلوتيشن بو نقونيا مانتو كتابك غانت سارو سياسي بو نقونيا سي سياسي نيوا بو نقفكريا خبرت بان أولا أنه وحباه يسكو دالين عرف كاداد أولا هذا الله وقسينا يا هدادان أولا هينا ومدى عقاها أوليك توبتا توصان لقاتسي يسكونا سو جي جي واتهاي كاسين وحوها حلبان عبدالقادر شيخ علي إبراهيم بغدادي وسير دوله وسارد ومدحتويدا صوماليا إسلامار كان مانتا شعيي إنو ياي مشرح اتاقن قبشادا حلكا مدحوينها دلك صوماليا مشرحين بضان ايا حلكا اترتميا لكن حلقان وقبا قبا دا مركا لسو قارو انت بضان مشرحين تقار ويسكتنا سولان حلق العقبشادا حلقا كوا كرانا ايكو اتكاستان قوان كودا واي لعقد ديوان قلين تبحيان إسلامار كان اي ترتن كفريستان danka doorashooyinka dalka Soomaaliya dadaalo xoogan ayaa lagu soo waramayaa inay socdaan oo waxa la leeyahay guulo ayaa laga gaarayaa wada hadalada dawladda dhexe iyo maamul goboleedada qaar kood oo qaar kamida madaxda maamul goboleedada ayaa wada dadaalo ay doonayaan in doorasho la isku ogyahay nooca ay doonto baa noqotay ay dhacdo ayadoo mid dadban lagu heshiyay oo ka duwantii hore marka laga soo gudbo aragtidii madaxweyne farmaajo oo la isaga soo gudbay oo ahayd doorasho qof iyo cod inuu qabanayo xilli waqtiga ba oo gabagabay hay qaybii ugu dambeeyay barnaamijka xulka wararka ayaynu daawade isla soo gaarnay wili qodob ayaa saynu harsan Hirshabeelle magaalada Jowhar cabsi dhanka amniga ayaa la muujinayay mudooyinka ugu dambeeyay oo masuuliyiin qaar kood wasiirada iyo xilibaanaha ayaa bartamaha magaalada Jowhar barqacad lagu toogtay taas waa cabsida sii badiday waxaana soconayay dadaalo laamaha amniga ay ku doonayaan xasiloonida iyo amniga inay ku soo celiyaan laamaha amniga ayaa ku hanyeeshay waxa ayna ka warbixiyeen amniga waxyaabihii laga qabtay iyo howlgaladii ugu dambeeyay ee qaarkood saacadihii aynu soo dhaafnay ay sameeyeen gaashaan la dhexe Muqtar Abdullahi Nuur ayaa warbaahinta la wadaagay kulamadooda isdaba joogga ah waxyaabihii ka soo baxay waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay Ilaahay noo fududeeyay inaan warbaahinta warbaahin ka siino oo warbaahinta la wadaagno warbaahintana waxaa laga rabaa iyadana qayb nabadgelyada ka mid ah waa inay si wanaagsan nolosha shaqeyso saakay oo ugu dambeysay shaqadan soo qabanay waxaan shaqeynaynay isbuucyada ka horreeyay idinka saakaad nala koosateen waxaan shaqeynaynay bishaan oo dhan rondaan wadnay rondadan aan wadnay waxaan ku soo qabanay rag fara badan oo dimbilayaala oo shabaaba qalab oo shabaab kale ayaa sidaad ogtihiin ba nagama dhageyradiin waa ogtihiin dadku waa haynaa maxkamadan ku wareeji doonaa haduu alla yiraaho saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda waxaan uga howlgalnay nabad sugid booliska ciidamada haram cadda oo nagula soo kordhiyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay saaka waxaan soo qabanay na warsameysiin idinkaana la howlgalay waan mahadsantiinan idan leednahay ka saxaafad ahaan mar walba iyo saacad walbana sidaan nola shaqaysiinan u baahannahay rag dhalinyara ayaa tihiin
cadawgu sida aranka uu noo baxsaa wadin baxsaa habartiinu baxsaa adawginu baxsaa si ducuftinimo ah in la isdhaho ama lagu dilaa haddaad shaqayso ama lagu yeelaa haddaad shaqayso waxaas waxaan rabnaa saxaafaddan in niyadeeda ka saarto sidii arrinkaba aan uga saarno dhimashadu alla xaggiisay ka qoran tahay gacan bani aadanku ma jirto waxaa layn ka rabaa firfircooni xayinimo waa laydan soo wacaa saaka waxaa laydan leeyahay booliska la shaqaysan iyo nabad sugid iyo amison waa shaqadiina shaqadiina inaan ku qanacdina layn ka rabaa idinkana sidoo kale intoodka saraakiil ahaananka waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo madaxdeenna siisan ku shaqeynaynaa xogta shacabka uuna siiyo sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen waxyaabaha aan qabannay ananka ma qaban shacabkaa qabtay waxba qabama karno booliska hadduu shacab la'aan yahay sirta waxaan la wadaagnaa shacabka shacabka sirtayna siiyeenaan ku howlgalnay howlgalku waa joogto saacad male xog male hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimaday oon la quraacan haddii xog uu kaasina wuxuu ahaa gaashaanla dhexe mukhtaar cabdinuur oo markaasi ka warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka amniga hirshabeelle iyo howlgallo magaalada jowhar laga sameeyey qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka xulka wararka ayaynu daawade isla soo gaarnay haddii aad shaashadda ka daawanayso telefishinku barnaamijka uu leefkaaga yahay ee uu ku dhaafay barnaamijka waxa uu sidoo kale leefka yahay barahayna bulshada oo aad dhowr jeer ka daawan kartaa amba aad ku soo ceshan kartaa barnaamijka inta hawada uu ku jiray oo aad leef u daawanaydeen waxaa farsamada gacaniga siinayay iyo kaamirada cismaan cadil barnaamijka waxaa soo saaray oo idinla socodsiinayay anigoo ah cabdilcasiis riyali guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo caawa barnaamijka xulka wararka telefishinka soomaali cable waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furo adeega jeb oo garaac xidig 810 afar gees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeb adigoo isticmaalaya evc blas garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afar gees adeega jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afar gees xirmooyinka adeega qanciye halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB halka $10 aad ku heli doontaa 24 GB